madaxweynaha maamulka jubbaland oo khudbad ka jeediyey munaasabad sagootin ahayd oo xalay u sameeyey mas-uuliyiintii ka qayb galay caleemasaarkiisa ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda soomaaliya axmed madoobe ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay qaadato mas-uuliyadda guud isla markaasina ay ilaaliso dastuurka u yaalla dalka sidoo kale waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalka iyo dib u heshiisiin si loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac wadahadal iyo dib u heshiisiin diyaar baan u nahay cid walba oo wax naga tabanaysa miiska wadahadalkan ku kala baxayna iyo sharciga ayuu yidhi axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxweynaha dowladda federaalka looga fadhiyo ilaalinta waqtiga loo qorsheeyey doorashada 2020 ilaa 2021 si aysan u dhicin muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada doorashadaasi. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka in ay faragelinta ay ka dayso dowlad goboleedyada dalka ka jira si loo helo kalsooni lagu wada shaqeeyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo sabtidii axmed madoobe lagu caleema saaray kismaayo iyada oo weli ay diidan tahay dowladda dhexe doorashada iyo weliba caleema saarka axmed madoobe. Dhanka kale dagaalo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa dhex maraya qoomiyadda canfarta iyo dadka soomaali galbeed. Wararka naga soo gaaraya dhulka soomaali galbeed ayaa sheegaya in ay sii xoogaysatay xiisadda u dhexaysa soomaalida iyo canfarta dalkaasi. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay weerar xoogan lagu dilay 17 qof oo kasoo jeeda canfarta laguna dhaawacay in ka badan 30 kale. Weerarkan ayaa la sheegay in ay geysteen ciidamada booliska ee ismaamulka soomaalida dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dadka lagu dilay weerarkaasi ay isugu jiraan caruur, haween iyo dad da'a, sidaa u sheegay mas-uul u hadlay canfarta. Xaaladda ayaa hadda kacsan iyadoo labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana markasta la filan karaa in dagaalku ka qarxo halkaasi. Mas-uul ka tirsan gobolka canfarta oo la hadlay v o a da qaybteeda afka axmaariga ayaa sheegay in dadka la dilay ay ku jiraan 4 haweena, cunug yar oo 6 bilood jir ah. Dhinaca kale ma jira wax hadal oo kasoo baxay ismaamulka soomaalida oo ku aadan weerarkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii 14 qof oo soomaali ahaa ay dileen ciidamada canfarta oo dhulboob xooggan ka wada dhulka soomaali galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa isu diyaarisay sidii ay tallaabo adag oo jawaab u ah Kenya ay uga qaadi lahayd dalkaasi. Kenya ayaa kusoo xadgudubtay qaranimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka jawaabto go'aankii ay Kenya ku jabisay xayiraadii duulimaadka ee saarnayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay kulanaan loo kala kicin ku leeyihiin gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho iyaga oo ka arrinsanaya sidii jawaabta ku habboon loo siin lahaa Kenya. Mas-uuliyiintan hawshani ku hawlan ayaa la sheegay in ay doonayaan in Kenya oo in badan ay Soomaaliya u dabcinaysa isla markaasina ficilada ay iyadu qaadayso oo kale aan la qaadaynin in markana mid dhegaha faraha la geliyo ay kala kulanto Kenya. Wararkan oo ka helayna xubno lagu kalsoon yahay oo ku sugan filla Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda ay ka fikirayso 2 qodob, midkood oo kale ah in dalka laga eryo safiirka Kenya ama in la joojiyo qaadka ka soo gala Kenya ee la keeno dalka Soomaaliya oo Kenya ay ku qabto faa'iidada ugu badan. Xukuumaddu waxa ay dhowaan eryi doontaa safiirka Kenya ama ay joojin doontaa qaadka dalka soo gala ee ka yimaada dalkaasi si looga jawaabo xadgudubyadii dhacay ee ka dhanka ahaa duulimaadka, ayuu yiri qof ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo arrintani si hoose uga hadlay. Ilaa hadda ma cadda midka ay qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxaa la xaqiijiyey in labadaasi mid ka mid ah ay dhagaha Kenya mar dhow maqli doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in labadaasi midnaba aysan qaadan
balse ay ka gudbiso dacwad ka dhan ah kenya taasi oo ah dacwad heer caalamiya oo iyada lafteedu haddii kenya lagu qaado la sheegayo in ay tahay mid aad a culayskeeda uleh dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa maalin kadib markii ay mamnuucday duulimaadyada kismaayo iyo nairobi ayaa amarkaasi waxaa jabiyey dowladda kenya kadib markii ay wafdi sare oo ka socda dalkaasi ay ka qayb galeen caleema saarkii axmed madoobe taasi oo ahayd sharci darro dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in ay haboon tahay in laysku tixgeliyo deris wanaaga dal walbana uu dalka kala qadariyo balse kenya aysan wax qadarinaa iyo wax deris wanaaga aysan muujinhaynin inaguna aan in badan u dhar sugaynay oon lahayn kaadi badan waa loo gogolbadiyaa balse dulqaadka badan marar ayaa loo fahmaa in ay xumi ka tahay arrintaasi ayay soomaaliya sheegtay in ay go-aan ka gaadhayso isbeddel dhanka ficilada ah oo deg deg ana ay soomaaliya samaynayso dhanka kale golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa war ka soo saaray lacagaha ay al-shabaab ka qaado dadka ku nool magaalada muqdisho iyo shacabka soomaaliyeed golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa walaac xooggan ka muujiyey canshuurta qasabka ah ee kooxda al-shabaab ka qaado dadka reer miyiga ee ku nool dhulka ay maamulaan warbixin cusub oo kasoo baxday golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in canshuurta sharci darrada ah in ay sababtay barakac xooggan iyo in ay hoos u dhigantay hirgelinta wax soo saarka beeraha ee ay ku noolaayeen in badan oo kamid a shacabka soomaaliyeed boqolaal qoys oo ku tiirsanaa xoolaha iyo beeraleyda ayaa guryahooda uga cararay cabsi soo wajahday kadib markii shabaabku ay weydiisteen in ay qasab ku bixiyaan lacago ay ku sheegeen canshuur sida warbixinta lagu yiri qoysaskan oo ay horey u saameeyeen abaarihii ka dhashay roobyaridii ayaa ku qasbanaaday in ay u barakacaan dhulka magaalooyinka halkaas oo ay hay-adaha samafalku ku caawinayaan sidoo kale warbixinta qaramada midoobay ayaa walaac xooggan looga muujiyey askaraynta caruurta soomaaliyeed iyada oo la sheegay in ay ka socoto gobolka bari oo ka tirsan puntland koonfurta iyo bartamaha soomaaliya laga soo bilaabo janaayo ilaa luulyo 2019 guddiga la socodka howlahan ayaa ogaaday in 869 caruur ah oo ay ku jiraan 8 gabdhood la askareeyey ayna adeegsadeen ciidamada qalabka iyo kooxaha argagixisada sanadkii 2018 sanduuqa qaramada midoobay ee caruurta unicef iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa dhaqan celin u sameeyey 4,066 caruur ah oo ku nool magaalooyinka afgooye baydhabadhu samareed garow oo kismaayo iyo muqdisho sida warbixinta lagu sheegay dhanka kale somalilan ayaa la sheegahaya in ay ka dilaacaan kooxa cusub oo dadka lacaga xoog ah ka qaadanaya xildhibaan maxamed faarax qabiile oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ayaa maanta shaaca ka qaaday in deegaanada somalilan ay ka dilaaceen kooxa magafayaal ah oo dadka ka qaada lacago baada xildhibaanka ayaa sheegay in somalilan ay aad ugu shaqaystaan rag sidii magafayaashii liibiya oo kale ah dadka u taariibiya islamarkaasina lacago fara badan ka sameeya arrintani xildhibaan maxamed qabiile oo warbaahinta uga warramayay magaalada hargeysa ayaa si aad a uga hadlay dadkaasi uu ku tilmaamay magafayaasha isagoona xusay in ay dadkaasi ay u fududeeyaan tahriibka dadka degan wadamada jaarka la ah somalilan gaar ahaana qowmiyadda oromada somalilan waxaa ka dhashay magafayaashii liibiya dhibaato badanna way dhacday waxaan leenahay dadkaasi waa dad bini aadmi ah waadna arkaysaan qaylada ka soo yeerta marka ay talyaaniga tagaan ayuu yidhi xildhibaan maxamed qabiile dowladda ay ka imanhayaan ee nala jaarka ahna ee etoobiya xafiisyadooda socdaalku waxa ay qabtaan garan mayno marka ay howlaha intaasi la eg ay dhexdeenna ka fuliyaan hadalka xildhibaanka ayaa kusoo aadaya dhowr cisho uun kadib markii ay shil gaadhi ku nafwaayeen 10 qof oo kasoo jeeda qowmiyadda oromada oo tahriibayaal ahaa isla markaasina deegaanada somalilan uga soo gudbayay magaalada boosaaso madaxweynaha maamulka jubbaland oo khudbad ka jeediyey munaasabad sagootin ahayd oo uu xalay u sameeyey mas-uuliyiintii ka qayb galay caleema saarkiisa ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda soomaaliya axmed madoobe ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay qaadato mas-uuliyadda guud isla markaasina ay ilaaliso dastuurka u yaala dalka
sidoo kale waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu wada hadal la galo dowladda federaalka iyo dib u heshiisiin si loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Wada hadal iyo dib u heshiisiin diyaar baan u nahay cid walba oo wax naga tabanaysa miiska wada hadalkan ku kala baxayna iyo sharciga, ayuu yiri Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxweynaha dowladda federaalka looga fadhiyo ilaalinta waqtiga loo qorsheeyey doorashada 2020 ilaa 2021 si aysan u dhicin muddo kororti iyo dib u dhac ku yimaada doorashadaasi. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka in ay faragelinta ay ka dayso dowlad goboleedyada dalka ka jira si loo helo kalsooni lagu wada shaqeeyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo sabtidii Axmed Madoobe lagu caleema saaray Kismaayo, iyada oo weli ay diidan tahay dowladda dhexe doorashada iyo weliba caleema saarka Axmed Madoobe. Dhanka kale, dagaalo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa dhex maray qoomiyadda canfarta iyo dadka Soomaali galbeed. Wararka naga soo gaaraya dhulka Soomaali galbeed ayaa sheegaya in ay sii xoogaysatay xiisadda u dhexaysa Soomaalida iyo canfarta dalkaasi. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay weerar xoogan lagu dilay 17 qof oo kasoo jeeda canfarta, laguna dhaawacay in ka badan 30 kale. Weerarkan ayaa la sheegay in ay geysteen ciidamada booliska ee ismaamulka Soomaalida dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dadka lagu dilay weerarkaasi ay isugu jiraan caruur, haween iyo dad da'a, sida uu sheegay mas-uul u hadlay canfarta. Xaaladda ayaa hadda kacsan iyadoo labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana markasta la filan karaa in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Mas-uul ka tirsan gobolka canfarta oo la hadlay V O A da qaybteeda afka Axmaariga ayaa sheegay in dadka la dilay ay ku jiraan 4 haween, cunug yar oo 6 bilood jir ah. Dhinaca kale, ma jira wax hadal oo ka soo baxay ismaamulka Soomaalida oo ku aadan weerarkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii 14 qof oo Soomaali ahaa ay dileen ciidamada canfarta oo dhulbob xoogan ka wada dhulka Soomaali galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa isu diyaarisay sidii ay tallaabo adag oo jawaab u ah Kenya ay uga qaadi lahayd dalkaasi. Kenya ayaa kusoo xadgudubtay qaranimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka jawaabto go'aankii ay Kenya ku jabisay xayiraadii duulimaadka ee saarnayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay kulanaan loo kala kicin ku leeyihiin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo ka arrinsan haya sidii jawaabta ku habboon loo siin lahaa Kenya. Mas-uuliyiintan hawshani ku hawlan ayaa la sheegay in ay doonahayaan in Kenya oo in badan ay Soomaaliya u dabcinaysa, isla markaasina ficilada ay iyadu qaadayso oo kale aan la qaadaynin in markana mid dhegaha faraha la geliyo ay kala kulanto Kenya. Wararkan oo ka helayna xubno lagu kalsoon yahay oo ku sugan filla Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda ay ka fikirayso laba qodob: midkood oo kale ah in dalka laga eryo safiirka Kenya ama in la joojiyo qaadka ka soo gala Kenya ee la keeno dalka Soomaaliya oo Kenya ay ku qabto faa'iidada ugu badan. Xukuumaddu waxa ay dhowaan eryi doontaa safiirka Kenya ama ay joojin doontaa qaadka dalka soo gala ee ka yimaada dalkaasi si looga jawaabo xadgudubyadii dhacay ee ka dhanka ahaa duulimaadka, ayuu yiri qof ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo arrintani si hoose uga hadlay. Ilaa hadda ma cadda midka ay qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxaa la xaqiijiyey in labadaasi mid ka mid ah ay dhagaha Kenya mar dhow maqli doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegaya in labadaasi midnaba aysan qaadan, balse ay ka gudbiso dacwad ka dhan ah Kenya, taasi oo ah dacwad heer caalamiya oo iyada lafteedu haddii Kenya lagu qaado la sheegayo in ay tahay mid aad culayskeeda u leh. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalin kadib markii ay mamnuucday duulimaadyada Kismaayo iyo Nairobi ayaa amarkaasi waxaa jabiyey dowladda Kenya kadib markii ay wafdi sare oo ka socda dalkaasi ay ka qayb galeen caleema saarkii Axmed Madoobe, taasi oo ahayd sharci darro. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay habboon tahay in laysku tixgeliyo deris wanaaga dal walbana uu dalka kala qadariyo, balse Kenya aysan wax qadarinayo, wax deris wanaaga aysan muujin haynin, innaguna aan in badan
udhar sugeynay online kaadi badan waa loo gogol badiyaa balse dulqaadka badan marar ayaa loo fahmaa in ay xumi ka tahay arrintaasi ayay Soomaaliya sheegtay in ay go'aan ka gaadhayso isbeddel dhanka ficilada ah oo degdeg ah ay Soomaaliya samaynayso dhanka kale golaha amaanka ee qaramada midoobay ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa